waxaanu nahay dhalinyarta ugu nasiibka badan ficihii dhalinyarada Soomaali Soomaaliya marka taariikhda dib u eegto saddex sano oo xasilooni iyo deganaansho oo aad ku kortay oo aad ku guursato oo aad wax ku baratay labaatanka bisha February waxa Soomaaliland guud ahaan laga xusaa maalinta dhalinyarada munaasabad ballaaran oo maanta Jubilee lagu qabtay ayaa waxa laga xuseeyay labaatanka bisha February oo ku beegan maalinta loo asqeeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliland isla markaasina ku beegnayd markii dhalinyaradii UFO ay dhagax tuur kala horimaadeen dawladdii Maxamed Siyaal Barre munaasabadani lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada oo ka qabsootay waxbada qaranka ee Jubilee ayaa waxa ka soo qayb galay maayirka magaalada Jubilee gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka Jubilee qaar kamida isduwayaasha laamaha dawladda xogayaha gobolka iyo waliba qaar kamida dhalinyarada gobolka Jubilee xubnihii halkaasii hadalka iska daba qaatay ayaa ka sheekeeyay taariikhda maalinkan u leedahay dhalinyarada Soomaaliland aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guud ahaan dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland gudeeyo dibadba anigoo ku hambalyeynayaa maalinta dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland ee 20ka February waan leeyahay waxaanu idiin rajaynaynaa nabad, barwaaqo, caafimaad iyo mustaqbal wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhalinyarta jamhuuriyadda Soomaaliland waa laf dhabarta qarankan leeyahay. Waxaanu insha Allahu ta'ala rajaynaynaa in qarankan ka dhigaan qaran ka mid ah jamhuuriyadda qaramada midoobay isla markaana la tartamo qeyrkii kala horeeya. Xuska maalintan waxa baraarujinaynaa oo aynu xasuusinayna waa maalinta weyn ee dhalinyartii Soomaaliland ay leeyihiin. Waxaynu u baahanahay dhalinyar ahaan inaynu isweydiino maxay nala gudboon. Waxaynu nahay dhalinyarta ugu nasiibka badan ficihii dhalinyarada Soomaali Soomaaliland marka taariikhda dib u eegto. Saddex sano oo xasilooni iyo deganaansho oo aad ku kortay oo aad ku guursato oo aad wax ku baratay. Dhalinyartii hore ma helin fursada marka waajib ka badan kii shalay dhalinyarta saarnaaba ina saaran iyadoo taasi jirtaba haddana waxay inala fudud Soomaalinimadii baa inala fudud Soomaalinimadii ayaa inala fudud oo aynu ka dhignay wax dood geli karaa aynu ka dhignay marka runtii walaal waxaan isku baraarujinaynaa war qarankan aynu ilaashanno dhalinyar ahaana aynu awoodda saarno tacabka qarankeena la soo geliyey inaanu dib u noqono u karo oo u sii socdo oo waxa weeye aynu ka shaqeyno siduu qarankeenu u horumari lahaa. Mas-uuliyiinta waxa ku waajiba dhalinyarta wixii imkaaniyaad ay fudaydin karaan inay fudaydiyaan. Taasna maanta alxamdulilah meeshii ugu wanaagsanayd baynu marannaa xeerarkiiba wax laga bedelay. Dhalinyarta waxa weeye dee caqabada ku ahaa talada dalka waa taa maanta dhalinyaro ay ilaa baarlamaankii dee ihii ugu yara ay ku jiraan imkaaniyaad fara badan baa dhalinyarta loo fudaydiyey. Waxaasoo dhanba waxay u baahan inaynu ka faa'iidaysano oo aynu wanaagga uga faa'iidaysano. Anigu inkastoon qabo dhalinyarada maanta jirtay in aanay kuwii xilligaas aanay ka adkayn laakiinse faraqa u dhexeeya ayuu yahay dhibtii iyo wixii xilligaa ay ka dagaalameen inaanay maanta jirin oo ay qarankooga yimaansanayaan. Waxay ku yimaansanayaan qarankooga maanta markaad sidaa u wada eegto muuqaalkeena inta halka joogtay ama mas-uuliyadda gobolka haysa heer gobol haddii aan ugu sarreeyo waa wada dhalinyaro aad iyo aad mid ay xukuumaddu ugu faanayso oo siyaasadeeda iyo barnaamijkeega ay mar walba doorashada ku gashana taasina ay qayb ka tahay. Alxamdulilah dadkii labada inaga ayaa soo dagaalamay oo maanta waxa weeyaan xabaalaha ugu jira. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland inay nabadda ka shaqeeyaan, inay gamacays haystaan. Waxa kale oo waxa weeyaan runtii aan nabad iyo urajignaya bashbash iyo inuu Ilaahay dejiyo walaalihii reer Lasaamood oo runtii ah dad dalka inala leh oo dalkeenniya oo jecelnahay oo soo dhaweynay. Waa maalin dalka ku qaaliya, waa maalin dhalinyarada Soomaaliland ku qaaliya, waa maalin maktabad ahaan noo qaaliya. Farxad weyn bay noo tahay maalintii la dhagax dhigay maktabadda qaranka Jubilee oo maanta ku beegan maalintii la dhagax dhigayey iyo maanta halkaan u fadhino oo runtii ay hirgeliyeen dhalinyaro runtii uu duqa degmada iyo dhalinyaro kale ay hoggaaminayeen tacab badan uu geliyey. Tacabkii iyo midhihii maalintaan 20ka February halkan la dhigay ayaa maanta fadhinaa
مانتا مانتي ادمان غفر حسنين انا نقيب كهانا انا كهانا يفك دمياشا افتح حافظات كارهان صدح لنيرتا مانتا وحن نوغنا هاي ان مقالة دا مامو ابنيهين دلنير فرصة دا ونسي مايركو ادمان غما حنا قينا رمانا غاسمياشا يقو دمياشا بوا دلنير دلنير مركا ودن كوغا وحيلان لدا دا وعدو دو غفراء بدن لأ اي بولش لأ داي اما عقل يوغفيو أما إن عدد كوجو بدن، إيه بلشم ميركو بدر دكاني، أيلا رهيب بدر لين يرا لدا دا، وحن مر كذا يدبر تدار ملا، إن إنه وحوف هنو، سيدي دلين يرا دي نجو ريسي، أي هاين، هل كم بي كلين، نفتو دي بقرن كوجو هي بيين، ماذا سمعت، تجا حتيجي، لباتن كي فيبرولي لبادي كوني سكالي تومان كي. سببت الله أساسي ميسن وعيدين إن إنتي الناس أي نكوك لنو داليارت الجمهوريد السومالي لان يا داليارت قبل كبيليبا إن إنو كشقينو وحيابها قران كينو مهيم كاه يعني قف وليبا وحولي هاي مقام باسكو مناسبة نلشان باسكو نلشان ما أنت قران كينو غفران قف وليبا وقران ايا داليارت وحويا ووردن كستا ورسوسك وكوفانو هذين نقاط حوج، هذين نقاط أغلي، هذين نقاط عدود، وعدة دفاع ذا، وعدة دستة. بركات اللي هذا السمال لنا واحد شعلة هينا كقريب قاتان هرمك هذلك، أو وحويان ذلك هني ييجا، وحياة كشذان ونقرايب. ما أنت واحد متشوقنا، مالتي هو نعكسنيد، حياة هذي، أي دليرتي نص هالجنتي، أي ما أنت حيان ثلاثي ذلك. marka mar walba waxaan anigu ku dhirigelin laha in ay dhalinyarta imika joogaan ay noqdaan kuwi hore kuwa lamida ee koobiga 4 sano ka dambeeyay 28 tii baa hayd san jaclahay maalinta magax tuur ku dhacay magax tuur halku ka dhacay dhalinyaradan magax tuurta maxay ahaayeen maxay ka caroodeen oo su'aal la isweydiiyo waxa jira niman qoyahanaa oo dalkooda iyagu waxayta sidee wadanka uu horumarin lahaayeen oo magac la baxay u falayda oo macallimiintu ku jirto oo rag caafimaadka ka shaqeeya ku jiraana qoyan bay ahaayeen marka waxa nin walba sitaa dhowr dhagax buu sitaa oo dhagax baan sidana waa sidaa dad way sidataa dadba waxay waxa doonaan saal dibasho diidi ma inoo maanta waa dhabti kaal ku dhagay aanu ku soo galnay jabinay kaas u ahaa waxaanu ku dhagankii dhalinyarta maalintaasi ay galeen ayeen maanta midheedina u goosanayna kullay waxay dhacday maalintaasi تاريخنا لواتن بهاي ماشي لغو حري ايه تاريخ سلدقا لغيو حلورين جري جيل كلباتن جرو مركا تاريخ لاسي افر لواتنات بحسطة رنانتي ما تهالك وحنوه يتشوغنين الحسنو نليار تاسي هل جنكي يهور مركي ايو مدن ماانت جمهوريت سومالا نور سيدين وانلان مركي ان الله تشهده يسكدو احان ايه رقو الله لك الان لغا قبان اينين وحانو صوبان ديگه قدوميا قولات ديگان كا فكر كان يعني مناسبة أن ينقب صنطاية قبل قابدة إذا برنتي قدومية قلعة ديغان كالها كنتي وانين حنقوم هاد عرين ايا دالي راحان ورول بينكم نقرب تانية وصار العام با محمد حسو الشيخ محمد شوبا موقع المقل كعالمي كالسنطيفي يقفل كعقارة لقبلي